gaari waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey oo nuu ciishe la sheegay inuu ahaa baraado ayaa waxaa lagu weeraray xarunta degmada howlwadaag ee gobolkani banaadir. Qaraxaasi ayaa waxaa ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac iyo burbur hanteedeed oo aad u fara badan. Afhayeenka maamulka gobolka banaadir Saalax Dheere oo warbaahinta kula hadlay goobta qarax uu ka dhacay ayaa waxa uu sheegay in saddex askari oo ka tirsan ciidamada ammaanka dowladda Soomaaliya ay ku geeriyoodeen, halka tiro kalena dhaawac ay ka soo gaareen oo dad rayd u badan. Waxaa sidoo kale uu sheegay afhayeenka in dhaawacyo badan ay soo gaareen arday halkaasi dugsi qur-aan ku dhiganaysay. Bismillaahi raxmaani raxiim, inaa lillaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaa aad ugu xunnahay in maanta halkan oo xaruntii degmada ah ee weerar ku soo qaadeen kooxaha nabaddiidka ah, gaari lagu sheegay inuu ahaa braada ayaa halkan rabay inuu markaas si xoog ku soo jiiro oo uu xaruntan gudaha u soo galo, laakiin nasiib wanaag ciidamadii ammaanka ee xaruntan ka shaqeynayay ayaa ka hortagay inay gaariga istaajiyaan. Markaana gaariga wuu isqarxiyey, waxaa ku geeriyootay ilaa hadda inta la xaqiijiyey saddex askari oo ka mid ahaa kuwii iyagu isku dayayay inay istaajiyaan gaarigaasi. Gudoomi ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ayaa isaguna ku dhaawacmay, dhaawaciisa fudud yahay. Wallahi dad kale oo meesha joogay iyo askartii oo meesha joogtay waxba gaarin, laakiin aniga waa farkan aan waxba ma arki karin, waxaan ma dareemi karin. Gaariga noocuu ahaa askar? Wallahi gaarigaas oo burburkiisa laba aragnay, gudaha ku jira maaniga burburkiisa mabla arka farasaaliis keliya ka haray, inta kale oo burburay. Dhimashii dhaawac aniga ciyaal yaro dugsile iyo wiil yaro dhaawac iyo maamooyin waa aragnay, laakiin intii ma qiyaasi karaana maskaxda hayto oo si fiican u joogi ma wadad. Dadka dhaawaca uu soo gaaray ayaa la sheegay inuu ku jiro gudoomiye ku-xigeenka dhanka amniga iyo siyaasadda ee degmada Howlwadaag. Gaariga qarxay oo la sheegay inuu ahaa baraado ayaa ka soo gudbay iridda degmada laga ilaaliyo, waxaana la sheegay in aad kaabigu ugu soo saarmay bartamaha degmada kadibna halkaasi uu ku qarxay. Diraxma Kambala, Kalsan TV, Muqdisho.